حسبيجي يقول هيرسما ترعد بكدونية ونكر هيرسما ترعد كيس واحد مصبيحين وصين كرا عبد الرحمن نوصين كرا ويكوتشي رانو اسمع عيارة كوتشي رو سير عيني مقدير صون نقضي هدان اللي راهضو علبة الله يساقو مقرع با مالكا حسبيجا حسبي نمضو إيو مامول كدولدو ماها إنو عقل رياريد إنو نقضي مالكا قياسو نيكا قد دقنين تحمانا يا ويساقا ما انت هرقيسان نيكا قو عقل كبالارين وي هانتي دا ليش هيغاي نيكا هانتي بادان الباب مالكا لو تريو بدحوينا متشيرو بقول شركة دوضو كالي وحبو كولي يبالي رادان دانان وحقية شكرين ومد ودين انت هسو شوغي دالكو نيوين هايو دي حولو هايستو ما اوران كالو وحولو بوباي لكن وحان لي هانتي دا او هايستا ما انت هو تشارت ووين بو كمدي in laga baryo nabada isaga waxay la tahay in ay aqal xumo u tahay dadubana way naga wada dumaya hadu bar waqoobana way inoo bar waqoobaya tan walba haday loo aamuso la taawado culimadu way joogtaa wax karadkii yar heerihi way joogaan madax dhaqameedkii aqoonyahanka jaamacadu uu joogaa wax weeyaan waan daawanaya gurigaagii nin dab ku qabanaya hadda gurigaagii ku daawato wax weeyaan adigun bay iskubay وقوله قلت ذكوا كيها وصل بعدد كي بقيبيني وأرين دم عشسن قطيا عند عيدنا الله تيرين كرين ذلك قارب أورن يا وارهير هبل الله ما تيرين كري وقدوميه قلت وحنا ركي مريه هد مدار هذا وما له تو رهير كودي كله حلا يا وقايب كم يضل يعني ورهير هبل تشيلي بهو سأوصي ولا وقايبيني يا waxay aan dem wuxuu islay soo kuraal gali madaxweynaha isla reerkiisana isku diraya reerkiisana madaxweynaha wuxuu abuuraya colaad buu sii abuuraya reerkiisana isku diray ha reerkiisana isku diray madaxweynaha colaad buu abuuraya waxa weeyaan waxay ahayd ragga wax ka tamanaya haddii isku reeriyeen oo arko in reerkiisiin jabhada adul madid baa leeyahay oo aanu reerbo ma nisbiye sida sheekteen anagu adul madid baan hayay ilaahay reer badanna waan arkayay oo ka hadlay. Haa, reer quraahay. Aan reer quraahay. Laakiin haddii uu badinayo inay iyagu u badan yihiin, waxay haydeen wax aqliga ka shaqaysiiyo oo yiraahdo reerka saanu ururiya sidee baynu uga hortagnaa. Intuu kursiga fadhiyo in la caayo ka soo horjeeda. Waayo caayid uu dema haraganimo mucaarad baanna. Ka wax caaya, ee caaya, waa abanu naceba. Waayo ragnimo ma aha caayidu. Khaladaadka madaxweynaha hadda waa in la bayaamiyaa. inu madaxweynu tala xumaale yahay waniga ku sheegay cay ma aha inu tala inu doorasho xun yahay oo dadku salaqti garaysanaya ay dad hooseeyay yihiin isku jiraan dadka lama wada amaymi kare u badan yihiin waxa weeyaan waa lagu sheegaya in aan ilaa hadda laga hadlayn wax horumara la ilaaweyba dhibi walo taa berbera maalintu taga mooyaane miyada aragteen ama waxaa businesska ganacsadeedeenu ay samaysay mooyaane miyaad aragteen mashaariic la socon jirtay ee dawladdu wada jireen madaxweynaha oo wali xarig ka jaraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hadduu maanta madaxweyne noqdo waxaan aaminsanahay ragga uu u xulanaya inay noqdaan rag isaga dhisaya oo magaciisa iyo waddankana de kor u qaadaya ilaa sumcaddii waddanku xambaarsan yahay ninka madaxweynaha sharaf-darrada ku wadaa inagoo dhan buu sharaf-darrada inagu wadaa oo waynu soo eegaynaa oo dee amnigu waa waxyaalaha aynu ictiraafka ku raadinayna dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waa waxyaalaha aynu ictiraafka ku raadinayna waxa soo dhani marka uu dhaawaco xisbigan joogaa kaliyi muu dhaawacinay qarankii oo dhan baa dhaawacmay oo dee head of state madaxweynu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti haboon meel kasta aad nagala socotaan kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu studiyaha kula yeelan doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo dalka UK Cabdirashiid Maxamed Magaalo ugu horeyn gudoomiye oo kusoo dhaweynaynaa khilaaf baa dalka Soomaaliland muddo dheer ka taagan quseeya sida ay doorashooyinku soo kala horeeyaan weli xal lagama gaarin arinta jabhadu ayaa ka sabaysmay imaka ergooyin baa socday muddooyinkii ugu dambeeyey adiguna dalka waad ku sugnayd bilihii ugu dambeeyey bal ugu horeyn bulshada haddaad uga warbixiso xaggee wax marayaan aan aad baad u mahadsan tahay waan inii mahad celinayaa adiga iyo telefishinkaba halkan aad igu casuunteen waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin
أدان كذا ورا ما إنتي يعني مك تشوقي يودن كحال كيسة ومرايا ميلان قروح بدناين أيودن كحال كيسة مرايا وحدوقت هاي قبل كصول مدة تدوب بلاضة أي أولادي كشرتها تتكيد جنا أي قحين وحبضني كصا كل مين ما مول ولا جسمي يي يستيل نحبط ويسقطه إشلا يودن بيسيب الكوديمني وحدوقت إن شبه هذا burta gaal nibaax ka samaysmay waxa soo dhani waxay ku imanayaan maamulka wadanka iyo habka loo wado arin aad u qurux badan ma aha xaalka wadanka halku marayo waayo waxay taagan tahay dawladdu halkii markii ay colaado ka bilaabeen la saanood ay taagneyd oo ah xuduud baan isticmaalayna iyo xoog baan wax ku muqoonina nabi taagan tahay xoog iyo xuduud oo aqaliga la iska dhigo na waxaad ogtahay in aayahaadu waa burbur iyo baba u baka dambeeya marka halista ugu weyn ee jirta waxa weeyaan xukuumadii wadanka jirtay oo marxaladaha iyo khilaafaadka iyo waxa yimaada aan marnaba wax xal u hayn warwarka ugu badan ee shacabka markaan la sheekaystay ay qabaan waxa weeye madaxweynihi iyo dawladdi xukuumadiisi oo aan xal arin yar oo simbel hadu yimaado xalku ku adag yahay hadii iyo goorna meelaha ay taas ku dhacdo waxa ka dhasha burbur baa ka dhasha oo lagu dambeeyaa wadanka madaxweynayaal kala ka horeeyay mid waliba meel buu soo gaarsiiyay Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horeeyo iyadoo dadkuba jabhada yahay oo jabhadii laga soo galay oo qoryaha la wada sito wuxuu ku simay in wadankii uu xilkii wareejiyo isagoo aanay waliba muddadiisii gaarin isagoo eegaya maslaxad cid iyo dastuur xanibayay oo sharci u dhigayayna ma jirin isagoo eegaya dalkii uu u soo halgamay ee loo soo burburay iyo dadka dhibaataysan ee burburkii wali dhex jooga in aanay qaxdanba ku dhicin ayuu xilkii wareejiyay TC wuu meel iska dhigaa Maxamed Ibraahim Ciqaal waxa weeyaan waxa ku bilaabmay colaadihi uu dhabaraaday wuxuu raadiyay oo in uu colaadii dhacday nabad ku bedelo in uu wadankii nabadeeyo in uu dadkii dhibaatooyinka kala gaadhay ka xalay dhali ka dhigo lala shaqeeyo Ilaahay ba TC uu keenay riyale markuu xilka la wareegay marxaladooda ma la soo kulmo marxalad kasta oo dhacda wuxuu kaga dabaalanayay dhibrin iyo inuu mas'uulkii ugu sareeyay wadanka yahay inuu aqbalo isagu mar walba uu noqdo ninka lagu ciiraye leeyahay adaa xukunki haye lagu ciiro uu noqdo Axmed Siilaanyo oo ka dambeeyay wadanka jabhada ka bilaabay xilligiisi dadku inta badan ma eegaan waxa ka bilaabmay jabhad ayaa oo SSC ba ka bilaabantay oo uu xaglo toosiye gudoomiye ka ahaa jabhada uu soo xiray oo weyn ogeyn heshiis buu la galay maamulkii khaatumo ee talaax lagu dhisay oo maamul state ayaa ka dhacay xabadna kuma ridin manu weerarin talaax maamulkii oo Cali Khaliif markaa madax ka yahay uu soo xiray Cali Khaliif oo heshiisna uu la galay oo aynaba heshiiska lagu saxay Awdil State baa jirtay oo go'day oo dibadaha ka samaysantay fadhigooda uu dibadda ahaa hoggaankoodii uu la heshiiyay dalka yimaadeen uu nabadeeyay markaa waxa weeyaan markaan xukun jiro xal ma waayo hadii aqalku shaqeeyo colaadu waa halka ugu dambeysa halka aqalku ku dhamaado bay xabadu ka bilaabanta dagaalku sidiisaba aqalku halku ku dhamaado ayuu xabadu ka bilaabanta marka waxaad moodaa xukuumadda maanta joogta inuu aqalkii ba ka dhamaaday xabadu soo horeeyso halkani imika gacan libaax tabashun bay yahay dadri Soomaaliland oo wax tabtay saladin dadri Soomaaliland way hadashay waxa la yiri ciidanka halkaa ka qaado xal nabadaha lagu dhameeyo
والباتين كريه أسكرتي عيدا كقانا ككلمة طيب حسبك وضني وشرح عيسو ما أنتي أنا قبورة متشونة أيوة إسلام مركي بتعسي دراي أرنك هاي سيد اللوجو حن يهاي حسبك وجو حن يهاي إن لقى بقسن كريه إن إمي كان واحد ضم به أنا بدل راديو فيت كي مركي هاي وسير كريم أكو ده هالي حكوا بعض علاط وهالكي هالكي والله سعانف كبل هاي أيوه كبل هاي وحي أي إمي كا سيك عصي حماسة بيك عصي أو أي هالكي كسيك عصي مركا حالة دو ودن كو هدان علو كاغو ورمو ميشا سي مرايسا آن قروح دو بدناي أو عيدنا آن اقرانين هالكي كو دنبينيس عبد الرحمن محمد عبد الله دو ما انتم مدحوين النغضو وحنا همسينا هاي رقا وغوحولانا يا إني النغضان رق استقر لسايا ومجي عيسى يوطن كانت كرو قاضية لازم عدي ودكو حنباسنية نكم مدحوينها شرف طرال قوضا إنه قرد نبو شرف طرين قوضا أو إنسو إيجينا دي أمنيو ووحيا لين اعتراف كور هادينين ديمقراطية دي دور شوينكو ووحيا لين اعتراف كور هادينين وحاصو داني مركو داوعو حسب بيغان شوغا كل يمو داوعين قران كيو دنبع داوع ماي ودو هيرو في ستيد مدحوينو مركا وحيالها خلاضات كالا سمينا يوات كينطي إن لغا تشتو اعتراف كيلا رادينا إن ما تأمين كيلو بغيو هالكاسي مريس إيه شريتان كي سومالي لك حس بيقنا معارض كاه أو مشارحة يدين هو قامنا وحاس كسو مرتين سفره قولا ضباريقا وكوه ريسين إيو قلبات كسي بورو موكالي سفر كاسي محو دارا على سفر كاسي وحوها والوقت هو كوميشن كده قرار بيسو صاري حس بيقو وحكو آنا أو إلى حتى كسو صار ما شفته حسب يقوله ترى أورورين وقبل حي قبل هذا وحن مركوه رئيسه وما هذا نقيا تذكر قبل هذا أنا قلت هجناي أبسلا أركتي ذو ذا ديبتي حسب يقول مدة دير سو تغيري ولي مر والبا هيجانوا سو ده كله بتبادل ترى أورورين بوها qaybaha bulshada oo dhamaan la soo kulanay aragtidoodii bay soo dhiibteen gobol walba waan soo marnay wali ila hadda go'aan ki xisbigu uu laalan yahay waxa imika go'aankiisa hortaagan oo xisbigu istusay in uu dadka ahlul aqliga ee reer Soomaaliland ee doonaya in xal nabadeed doorashooyinka lagu gaaro inuu chaanis siiyo خانس كسوب بحنايا. إن بلوح والبا وح أكون أحسن مرة. وعقل جدين وشقينا يوم. أنا قول وشقينا يوم. وحول أحسن إن نبض البرادي. وين؟ حس بيجا قان كيس تعصو ولي ولا لي جاي. ورتشي بقى يو خانس كا وسينا يوم. مركب تاجر يا شنس بيجا كان أنا وقف عليه ثانية كلمة. وحنوش يجي يا حس بيجو. تلوريتينا وصورة مايست وحوسوجي وحوي إذا لا أنا قدير الصلاة حلك ليسوق القامي اللي تكي سومالي لا نورني إن حل نبديت لبوك على خلاف كدور شوك وها كوسا تاني صلصينا يا وها مركز داينا وصلا تطبضا وحى حس بيكو كويدينين وطني أتكتر سنتهاي إنه شبه حد بورت قيب كيح وأيق وصارين oo sida qaar masuuliyiin ka tirsan xukuumadda ay leeyihiin guriga Cabdiraxaan Ciirro dadkii joogay bay ahaayeen ka war arintayda xasgeed ee faaxisan arintaas iyo waxa weeyaan oo waxa aan ku sheegay masuuliyad darada ah shirka ay imaan gudub hadalkii uu ku hadlay hadal masuuliyadeed ma ahayn waqtigeena waxa la kulli makaan laha ma qaa arin markaa taagnay oo ciidan qaran oo dhigtay in uu eedii madaxdi qaranka saaro dadka moodi ka dooniyay mid weyn oo wa intii uu aamu hadal in yar ka boor mu khad wa jabeedna anigu ma dooniyay mid qorina wax ku dooni maayo qorina ugu ma dooni wa waxa taa saac ugu filan in aanay xukuumadu tii ay istifaacid wax waliba ka tahay ninku marka uu fashilmo fashilkiisa uu la doontaa idaan xil bahayn wa jabeed waxay ka dhalatay maamul madha كومة مدحوينو كيهي مصدحي
madaxweynaha ka yahay ayay jabhadeen iyo jabhadaha kale iyo kuwa gobol maamulada laga dhawaaqayo gobolka Soomaa maamul xumo ka dhalata marka maamul xumadu dee wax lagu qarin karo meel hebel baa waxaa ka dambeeya oo aan mas-uuliyaddiisi jirin ma aha haddaad nuweydiisa xisbiga iyagana xisbigaygu maaha xisbi jabhadeed hogaamiyaha aamu wadnaanaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahina kuma suntaan وحسبي الديمقراطية وحسبي الكوري سيكون تلك تلك كاري كدومي نمدي لو ضيع شو وحسبي الوديلي وحسبي غير قصم تن معها ودوي دون شركي شنويني حسبي كدومي حسبي غير موريتي عبد الرحمن انا متكتاي تراهاي تاسا كو عطاي ميسا واه ما راح دي سومالي لا صوت 90% انتي عقلك وناكسني حسبي غير وطني بكتسين واه يا مركا حسبي جبهه ماها واي سفر كينيا دا كو نوقدو واحد دد بدن الى يهم مدن قدوميه واحد ددك لا سو قادتين وعبد الرحمن عير وحو ددك كو سويدو ردي بان غلي ارينتا كو رايد مي جرتي و ارين رئيسو وها هو ودا ارينكا كلبي حكومتي سهريو كور بروباغادا نوعاسا فيسا واه وانو تغني مركان عير غابه تغني انت انا انو غادين بعد ددك قاني لا واخا ليه ورورات وطا سيدتان ها مركا ان دو وا بروباغادا دا ايتال كدغنيان انكو مركو فشلمو ميل كلوم بو كليخدا واه ددك وحا نو تغني تلا اوروري كو ان حسبي حدان كلي لما با غادين با ددكنا وانو اورور يو كو ان كي دي واخا كدابان سان كو ان حسبي اور با لا قات وينو كو ان حسبي كو هريا marka de waskar daayada raqiisa waan isbigu wuliq qaatay oo soo saaray ee wax weeyaan telefishinada ku sii tiyay way madaxweynuhu wuxuu isbigin hore ugu eedeeyay gaar ahaan cabdiraxmaan ciro inuu ama sharci jabin ama degdeg sameeyay oo musharaxnimadii aan xilkeedii bal gaarin wareejiyay islaatii ayuu madaxweynuhu habeen hore warqad soo dhajiyay uu leeyahay musharaxnimada wax loo ka tartamaya kulmiye madaxweynaha waxaad moodaynaa sidaas u qabanaya madaxweynaha waxaad moodaynaa shuruucda wadanka aanu akhriin oo de markaa wax lagu yiri waayo xisbiga wadani musharaxiisa oo gudoomiyuhu muddo dheeraa xil soo qabta golaha wakiilada waa nin shuruucda yaqaana xisbiga wadanina de sharci ayuu leeyahay sharci dejiyeyaal oo qareen u leeyahay oo xagga sharciga kala taliya وأنا حسبي تلوذاك ما حسبي قولا كفورة تلوذاك وي مركا دو هذا الميل وي يا هذا الميل وي وي وهكاك إما كا قربة شوكتا يا طبعا كميتا هاي مدانا قدومية عبد الرشيد انت بضان ضد بضان واحد قبان أما كو إذا ين قربة شوكتو إنا يتشبه هذا صوح استعاد بين دالكو سمال لأن انتو سو كعاكو في كابور مين in inta badan qurba joogto dabada ka riixayaan qurba joogto arinta ayda ka war dhaqaalaha soo bixiyaan horta qurba joogta ninku markuu fashilmo oo ayadiisa way inuu cid saara qurba joogtu waa dadkii wadankan maal gashaday dhisay kamudan ummada reer Soomaaliland inay qurba joogta u mahadnaqdo guri walba biil bay u soo tiraa barjadka Soomaaliland waxa weeyaan dawladda Soomaaliland iyo dhaqaalaha qurba joogka ka yimaada ee dadka reer Soomaaliland soo gala waxa badan dhaqaalaha Soomaaliland qurbaha ka yimaada qurba joogu waa dadka dadkoodii caawinaya waa dadka dalkoodii maal gashanaya soo dhisaya ka shaqeynaya wanaag iyo horumarka marka ay la qodayo qurba joogu way ka soo qayb qaataa markii iskuul la dhisay qurba joogku ka qaabta wadooyinka way ka qayb qaataan wax kasta oo wadanka ka yimaada way ka qayb qaataan dabcan waxay ka imanaysaa in ay jabhadaha caawiyaan qurba joogku waa maamul xumadana ka imanaysaa gudaha ka timaada baahida gudaha ka timaada ayay ka jawaabaan qurba joogku bariga marka dawladdu ay dadkeeda halkan ku midayso oo iyadu ay ka shaqeynayso in dadka la mideeyo aanay ka shaqeynayn in dadka la qaybiyo qurba joogu wuxuu raadiyaa ictiraaf uu isku durna maalinba maalin buu kasii darisi
دولة السيلانية وجود ميسي قربتشوك آت بي اعتراف كوه هذه الشرين وحي مشري والسيرولة والدوين كان على الأساس وضد عرقا وكله قربتشوك قيبت وجود بنيت بكقعته مركها أي حكومة دني تيمي وحدت كقيبية مو يعني كلمة أي كوه الله وكلمة كقيبين أيسا دت كانوا ميلمدي مركها الله قيب صماه هذه قرقة قرقعتان كوي خلينا ويتاجيري هذي قلن كقعتان باهيلا هكى كتشفته أيوم بيتقول بتشوف هو كتشو وابد مركا نيكا ليه قرب بتشوف باحمان وضع ونيم هلكم كفشل ما يو قرينا يفشل كيسة حكومة على جربة ميدان تدتك حكومة على جربة قلوب تدتك إني شو سوي جدو قرب بتشوف هو هلكم ولا مديه مركا هلكم لابد ليس كليو يجونا وحي وناجا بيجي صوت ريا مركا لوكلا تفرارو كاسون بيجي صوت عوينا يا مركا يجا عبورة أي لح لحالين كلا دوين بقى كهولا وماذا رغم وبدن أيه إما كا وكلا طبقة ضيع لبضنا محا إذن كو وحيابها والله كلانتين جديدة لح لحالين تا وحيابها كدو ديسان لما دافان كاي معارض وقارهان وضاني ليه مرد دافا ينمحيين دولي وقوان كي حسبيك على أول عليه إن سبيعهان أنا قد أريمه أن بضاين تا خيرها كشغله وحين بضاينا حكومة دي خيرها أيه كشغله لكن ما حلا سواه يودورش أنا قوي حنقها لينها وحويان وصندوق الصالحة هالكاسين لقوا ده هلا يا حسب يقولنا ده وحسب بالعرانة وتلو ذا أجنع إنكو أنكي سنا مر بصابحه أيوم بعد لقوله واقع يا قال نين ملك هذلي ما أرن كراه حسب كساس الدنيا قوان حسب يقولنا هو نوعة أنا جاي نكال ثانة ما أرن كراه وايد حسب يقول قوان مخصصارين مركا أركت أهان وحويان أنا قوان سود وينينة عد كستا أو حل خلاف كسياسي جاء حل نبضات كل دم ينسى قوان سود وينينة سيدنا خلافات كسياسي برب هديل حلو وايو برب بكينا ندون كردن برب بكوكينا إلا يوحين كبرينا إنه عقلك الشقيه وحكومة دين شوكته هلك أقدم بيسا تقالك ومرك عقلك ودم هذا برعه سيدي ده بأدونك تقال ما دعه إلا عقلك إيو فكر كردم هذا مرك إنه برهت عقلي عقلي وديني فكران وكشقي سيان إلهي بنو ديننا مدحوين هنا حقا شقالة هيسة يو تدقوا إقمانا يو هلالك وننكا قبلنا أنا أقول عبد الرشيد هان مر أي ريركا كرحجة الليلة هدا أي أطهقين مدحوين مر كيل لطورتين تان لدارين أنا أقول قربها كايمي وضي دي هالكا تشوقي ننكي وان راعد ولا تشوق مالنتا تي أنو أركي أنا معارضات إيو وحبا إيغين تلات أنو أركي أيانو شاك صدح قضب بانك لها وي صدح دي قضب ما تنو بعين صدح قضب صدح قضب وحن كو يولي مدحوينة كسيغا إما كالغو دارين يان ولي الغو دارين كاليغا بالا دارين يان معنى إذا كليا بالغول دارين أيه إتكلوا الغول دارين ما يمسؤولية دي وطن ككليا بالغول دارين. أقوم بقدوش كاسارنت. أقوم بقدوش كاسارنت. وين؟ كرسي كستو الله الغول داريا وحلي حساب آخره. ما لين تلقى حسابين أيهنا كليا بالحسابين أيه. وعيد كل مالها. عيد كل مالها. مسؤولية دي الغول دي بي يا الغول داري ومدى مسؤولية دي دميت معارضة دميت محافظة دميت كل نعب دميت كتشعل. إنتو بيسو كتيرة مسؤولية دي والغول دارين أيه وكليا. حساب تدنو وكليجة، أما إسكو يراه، أما إسكو بدي، وميت كسويسة، تحرك حساب قد رأوتي آخره. صدق. طلبا لا وشيء ذو حياة، أما تعب وشيء ذا. دتك عضو حلان سحيلك، أما غير كن جرحتي سوي حبك مدوانا غير عكلي، مسؤولية جهود بالغ صار، مسؤولية غير قارة. لقو مصارين. وضي هذا هل كان كهالله وناك قوة هالله؟ اللي يقولي والله ولا شقينا يا وحي سيد الدولة هذا ولا قاتش سيء عدالة ونقطة أيوم باهرت له ولا شقينا يا نيكي كويل هذا والله ولا شقينا يا بعد عدالة ترى نقطة أنا عدالة ترى مهير كنا كده كاسي كم ديانات حكمته
عدالة درادة صوت كوكو تاجيري مايان هدي أدين عوينا قولا غسانا والغو كاكو نعيبا كراعيا خاصم كراعيا مركا هو تمسولية داسي واتها انتدكا خولانيسو وحادو حولاتها الهير كان يرهيرها كالير سومال اللامبا لين مركا تريكو غيس قبطان أنا أديك كسودين عفري سنو شرشر هيد كادين عقباني فيركو ذو تيجي كرا هدي خلديهين قبان كرا هذا كخلدان تهينا كورن كرا دي مدحونه كخلدان تيجي شو ده كاسا أديك أنا وح كتريا قرن كنا وحوا أدي قبوتشي كرا تيركي سادو حنا قرن حلك كينك حلك كينك كرا وكاسا نقنايا arintaasi madaxweynaha hadee waafariin aan anagu waajib ay waahid inaan faro u sheego waayo waxaan u arkayay inaan iga soo horjeedo ma hayo dalku haduu hagaago waxaan doonaynaa inaan xukuno mar rabno inaan dalku xumaado inuu system cadaaladeed maro laga dhaxlo oo anaguna meeshan imaadno halka meel wanaagsan wax ka sii kordhino ayaan doonaynaa wadan inay istaraatiijiyadiisu waa nooca marka taladeedii ahayd wasi oo taasa mushaaga ee waxad moodaa wax yar ma hayaane dadku xushay ki meel soo istaagaa wax sumcad darro uu isaga ka sheegay muqaalan waxa hukoomada lagu sinayay baa oranay baad leedahay hukoomada lagu sinayay imika waxaan maalin dhawayti maqliyay inanka hadli baro shir jareed ku qabtay ee oo yiri walaal haftu oo buurta lagu yiri urur kaga dhawaa telefishinada laga sii dayreer koodiina hadlayeen een waxa kamid ah hadalkiisi telefoon ba lay dhiibayo waxa lagu yiri in Muuse Biixi wa ayaan inaan ku madaxweynu dhalay inaan ku madaxweynu dhalay anigu arinka shirta way gadi waay waayo een madaxweynu inuu ku dhalay ma wax wanaagsan buu la doonaya wa marka aabahay madaxweyne yahay وحن وح الله عليه وحي سمع الدركوة ونكيل علينا يا وحن كشقينا يا وح الله عليه وحي أباه ما قعوية ليا إلا تاريخ طنبي ونوي تاريخ بكتجة يا تاريخ دي سوي حاجاتنا يا أيان كتجة يا ما عضين كراوي مكا ما أران كرا وادب وينك مدحوين وها ويسوق بحوري وانا هاي بيبي وقف ميل تشوجة وأرانين كم مدحوين هاي سلا في سماي سلا في سماي عرق ودي عكرتين ادبت هاي وانا dhici kartaa day inay been tahay way hadiyo goor wax yaala been oo deen la faafiya way jiraan qofna markuu qof weeyahay waxa uu sheegayaa day inay xaqiiq tahay baa muhiim ah hadii ay dhab tahay waxaan u arkaa inuu de goblan yahay madaxweynuhu goob inamadiisi ka yahay waxaan arku la talin lahaa oo talaan aan uga sii jeedinaya inamadu dhali dhow goor wala soo hadal qaad waraabiyuun wax wanaag uga maraka kala shaqeeyay ويتندا هذا سيستم كي سوغ شين هذا وح الله له وحي ايدي اد كو عاونسان ها هادو نينك سي وناغسان وح او شيغيا تاغيرا نينك خومان كشيغيا كا قبطا وحا سو دنا بيهم بفوليان اسا ودك مدخوينه كا وحاد كورسانسان ما خومو وح لا يابا ان ددكني اني انت بدن رنت بشيغي اني ولي بيسلي هلك انا حنجير كو ديكسنت هي وح يالها بروبلمات كو او وين نولال بو كفكري حلقة يا مشرحة حسبك وطن يمك عبد الرحمن إن بدنو حسبك كتاقير ساني إن أمركي ويما دانا أنا أوران هدو ميلك يرخري مي يعني هل كان هقاتي أي ده هذا هنون حانش ده يريك تان ديو بسلي هاي هكوري من هكوري من واني كانوا ديسيني عبد الرحمن ساقانو ديسينا وحن دوني لين المدحوين قارسينو وإن أنوحي خلال هذا دي أنا نخراعي هذا نمك قولوا وضينو هدو حلقة قبتنا de waxa weeyaan waa goolwadoon baa goolwadanayeen bay noqonaysa goolwadayntuna waxba ma hagaajiso ninka wuxuu ahaa maanta Cabdiraxmaan waa ninka toosiyay haddu khaldamo xisbiga ku jira ta xukuumad markay tahayna ninka xukuumada sharaf u haya Muuse Biixi waa ninka wanaagsan ka shaqeynaya Soomaaliland ninka jecel ma ninka ilaada qaranka waa ninka ummada midaynaya maalin walba waxaad ku arkaysaa dadka xukuumada ka shaqeeyay soo doortay iyagoo beelaha kala qaybinaya qof baa aroonaya xeer hebel kasoo jeeda wax la leeyahay kan u dir hal ma hadii mid kale reerkiisa lagu garaacay mid kale reerkiisa si uma dilo si kale fogaa iska ah isagu ah golwade
وكون ودي جيان لها وحلوحك وحكوشيك كلا مدحوينا كوي وي إن بدن إن بدن ده حاجة وحلاقة يا بعض ده بدن أو حكومة دوي بالعرن تي ورق بدن أو كتشرو أو دائما مدحوينا حوشيك كلا وحلاقة يا بعض ما كقطع تام كديدة لكن أمدنا نبض كشوا أو إما كتصالة إكسامبل وبدئي رق بدن بكتشرة نك سعد علي شيري اللي لهدو ولي ما نعرف وح حق أبنايا كده إيه دي بتبقى حكومة دي سيلاية تنو تشوغا وحقو قبطي او مدحوينها حل كيانا ارن كوك عصان او حل كيانا ما نعرق مالك هادي وحوكا هايستي ابتي او سو تشيدي لأي مقا حمدي وسارة دي سينو وكا شقية شقة دي سينو وطا مالك هورتا ننكا كما خصبنا هادي ميل مسورية لو صارو انو ميل والبدا عايدو ما اها رغنمو باور كو اعتمادو او اد هبل كاد سيسين كوم قوريسانا رغانيما ما نكمركو باور كيما ده بريتو كتيغي رغانيما ده او سو كوراداي لين خيل دولاديد با لو ديبي ماركا ليرادو غاشان لاتا او شعبكي كولا جيستو وحا ويان ده نين رغانيما لي ماها ونين ليتا و او خنيي سي ما استعماليه كو قران كو استعماليه وحانو استعماليه ماها دد شيشيه وددكيسي ومسؤوليته خيلكا او قاداي كوسير نوقدانا والله مي marka powerka oo la isticmaala waa daciifnimo power kulgu argosto labadeena is qaban kan calaw waxa weeyaan culad bay naga dhaxaynaysa hadii mas'uuliyad wasaarad aan ka shaqeynayo aatimaato marka aynu shaqada inaga dhaxayso iyo culadeenu way inaan kala saara taganimo inuu noqon mayso in aan ilaahdo waa caligeey meesha ka eri chaanis ka faa'iideeyso waa daciifnimo xiniyo ma aha iyo raganimo ma aha haddana markaad ii timaado aanan koora war bari hore de waxba ina ka gaare mar hadaan meeshii masuul ka noqday culadeeni aan soo afjarin in aan aroosha kugu sii haya dawad ciifnimo marka had iyo goor waxyaalaha inaga qaldamay mujtamaaca ka qaldamay waxa kamida nimba meel mas'uuliyad la saaraya mas'uuliyad waa qali ka walaalkaaya iyo ka kale ee aanad garanayn isku sii inaad u xukunto weeyo mar hadaan masuul ka noqoto adli baa laga doonaya tasaadir haganima walaalka dil baa leeyarta garta ku qaad magtana la bixi walaalka aad ogtay markaa aad ka tahay inuu wax dilay ha qarinde haganima ma aha way ina sheegtay tiinta inuu taasina faraysa sharciiga islaamku sidiisaba wuxuu xoojinaya quwada iyo qofka dadnimadiisa iyo damiirkiisa qofku ina aanu hadu xaakim noqdo aanu ku argoosan inuu qof noqdo qof isku kalsoon oo kalsoonidii safuula waxa keenaya inuu qofku qofkan u naxamleeyo inuu xaq ka leexdo waxa keenaa waa kalsoonida qofka oo yar 90% na qofku haduu isiraado risqi ilaahay ba qoray alo risqa ilaahay ba haya waa maktuub intii ilaahay kugu talagalay baad ka qorqaysaa sidaad ku raadiso bay noqonaysa ama si adiga ku dilaysaa baad ku raadinaysaa ama aad ku raadinaysaa si sharaf leh si sharaf leh marka horta waxyaalaha qaldan waxyaalaha sakamida in dadkeenu ay qiyamki ilaashanayn ninku karaamadiisa aanu ilaashanayn ee uu nool yahayna waa aag soconaya qofka haduu marqaati beenaalaha qofka fura waxa weeyaan diinteenuna way mamnuucday dadnimada iyo dhaqankeenana aad buu mamnuuca marka waxyaalaha wadanka ka qaldan waxyaalaha sakamida xukuumadana maamulkii madaxweynaha laga doonay wayna aragnay taladiisi hadda waxaynu eegaynaa bal halka ku dambeyso arinka qurbajoog aad igala hadashayna qurbajoog xumaan ma wado waxa halkan ka jirun buu wadaa halkan hagaajiya dadka dalka jooga xeebta saarina qurbajoogi halkan hagaajiya ku dhirada in aad xaq sheegtaan ku dhirada madaxweynaha waa wada ku madaxweynaha u yahay wuxuu hooyay yahay haybadii qaranka anigu waan ka soo horjeeday in madaxweynaha la caayo intuu kursiga fadhiyo in la caayo waan ka soo horjeeday waayo caayidu dema ha raganimo mucaarad baanna ka wax caaya ee caaya waa aad baan u neceba waayo raganimo ma aha caayidu waana hay wixii jira ana ma sheeg wixii jira khaladka la sheegaya khaladaadka madaxweynaha hadda waa in la bayaamiya inu madaxweynuhu tala xumaale yahay waniga ku sheegaya cay ma aha inu doorasho xun yahay
oo dadku salaagtay garaysanaya ay dad hooseeyay yihiin isku jiraan dadka lama wada amaymi kare u badan yihiin waxa weeyaan waa lagu sheegaya in aan ila hadda laga hadlay wax horumar ah la ilaweeba la ilaweeba dibi walo taabir bare maanta tago mooyaan miyada aragteen ama waxa businesska ganacsadeedeenu ay sameysay mooyaan miyada aragteen mashaariic isuu jirtay ee dawladdu wada jireen madaxweynaha oo xariiq ka jaraya waa yarta ixtiraaf baa ugu weynaa waxa la raadinno maanta miyaa laga hadlaa amnigii baa laga hadlayaa amnigii baa laga hadlayaa amnigii magaalooyinka ayaa laga hadlayaa waa la sheegayaa dhaliisha xaqna waa in loo sheegaa xaquka lixin maayo kulmiyaa tahay adigu xaquka lixin maayo madaxweynaha isku reer baa tihi ka lixin maayo marka damiir nool leedahay xaqa inaad ka leexato maaha madaxweynaha in lala taliyaa ceeb maaha eeg mucaaradku had iyo goor waxay jecel yihiin dhaliisha inuu madaxweynuhu fashilmo hasab how dee waa waxa weeyaan in uu siyaasad diwaan ku kala aragti duwana aragti duwanaantu maaha inuu wadanku hoos galo oo dadku sixir barar ku dhaco waxaas waa waxaanu leenahay qoladan wadi kari maysa meel ka wanaagsan baynu gaadhsiinaynaa inay xumaato ma jecli xukuumaddu madaxweynaha inaanu la talino oo uu talada aanu ku eegin qofkani waa mucaarad iyo qofkani wadanku leeyihi wixii magaciina kor u qaadaya dee waxaanu jecelnahay in ay socoto hadhow inaanu nimaadno meel wanaagsan ha marka muhiimadda ugu weyn talada aan anigu maanta madaxweynaha siinaya waxa weeye waa cimri baa tahay waqti yar baa kuu haray xilli aad noolaan doonto ma ogid adduunyadana magacba ka hadha somaliland ha burburin ha noqon ninkii ay gacantiisa ku burburtay waa taladaa siinayo wixii ka naxaya ama reernimaha uga nixin ama taageero xisbi uga nixin ama dee qaranka uu madaxweyne uga yahay ha uga naxeene wixii ka naxayana waxaan odhan lahaa waar wax wanaagsan kula taliya ee gaadha dee gaadhaya ama codkoodu gaadhayo ama u tegi karaya ha la goynina waxaan kusoo khatimayaa madaxweynuhu imika jabhadaha halkan galay reerka garxajis bay kasoo jeeda meeshii garxajis rag badan oo xilaal ka hayaa jira xukuumadda raggaa ma dhaliilayo ismalihii waa rag jilicsan oo dee liita laakiin waxaan aaminsanah inaanu madaxweynuhu maalinna amaahinay oo dhegeysanayn dee mar haddaanu ninku maalin baa la yidhahdaa ninkaaga ninka kula socda maalin baa la siiyaa oo la tanaasulaa la yidhahdaa maalinta adugu orodoo bal reerkii ula tag shan boqol oo gooroo ay reerku si gar leeyihiin ayuu sortaagi karaa oran karaa dee joog laakiin ninku markaanu madaxweynuhu aanu maalinna amaahinayn waxaa la gudboonun dee inuu ama jirjiraayad ka dhinac qabto ilaa reerkii uma iman karo reerkii haddaanu maalinna wax usoo qaaday waa waacid laba kala tegay cabashadoodii aanu ka jawaabay oo kii meel doonayay aanu geyn karayn waxa weeyaan dee waxna ma tari karo marka raggiisan madaxweynaha oo keliya inay iyagu liitaan ma ahee isaga laftiisii baan raggan midna waxa maahinay boos waa kici maayo dee iyana boos looga kici maayo saasuma loo kala xidhnaanaya dee saasaa loo kala xidhnaanaya oo waxa weeyaan dee reerkii wayna halkaa un ka soo shiidaan reerkuna waynu shiidaa caayaan way kala go-aan nacay ma aha ay u qabaan qofkan xilka qabtay waxa weeyaan dee isagii baan madaxweynehay ka cabanayeen buu mar walba dhinacuusuun maraya markaa khaladkoodiina uma sheegi karo ataa marar badan baa dhacaysa inuu reerku khaldan yahay cid kastoo cabataa sax maaha cid kasta calow oo cabataa maaha inay gar leedahay ee waxa weeyaan markaad mas-uul tahay cid kastoo cabataa cabashadooda eeg weeye oo si miir qabta u eeg oo hadday gar leeyihiin ade sii hadday gar dareeyihiin ade qanci bilaadanku waa intaa mas-uuliyadda gebigeeduba waxa weeyaan inaad ummadda ka war hayso inaad una garsoorto cabasho kastaa ma aha inay sidii sharciga ahaay tahay qofku isagoo khaldan buu wax tirsan karaa laakiin wuxuu u baahan yahay in la qanciyo caqliga saliimkii ee hogaamineed waxa weeye inaanad qofka markiiba maagin waayo adigii baa markaa taadi saxay haddaad tiraahdo qofkaa cabtay wuu khaldan yahay
adiga ba taadi saxay waad xukuntaa laakiin hadda tiradoon iyo dhageysato oo soo fadhiisto miiska oo simir qabta loo wada hadlo oo cid uu ku kalsoon yahay tirada soo kaxayso oo la wada fariisto ama isaga khald ku fuuli ama adigu ku fuuli hadduu isaga khald ku fuulana dawa loo aqal celin isoo ku raaliya shaydaanku nafta waxbu faraha marka markasta xikmadda xukuumad laga rabaa ma aha inay dadka wixii hadlaaba ay khaladka leedahay wixii xun baxaa way male laakiin marka ay noqoto wixii laga cabtaba inay tiraahdo way gardaran yihiin waxay noqonaysaa wax oo xumaan oo dhan isaga mas-uul oo yeeshay marka xumaanta oo dhan qaybsami mayso waxaan arkay maareeyaha madaarada oo maalin weyto reerkoodii ka dhex hadlaya oo qayb ka mid oo le anagu reer hebe jilib jilib hoose usii wada oo qaybinaya waxa weeyaan de wuxuu isleeyso ku raali geliyay madaxweynaha isla reerkiisana isku diraya reerkiisa madaxweynaha wuxuu abuuraya colaad buu usii abuuraya reerkiisana isku diraya reerkiisana isku diraya madaxweynaha colaad buu abuuraya waxa weeyaan waxay ahayd ragga wax ka tabanaya hadduu isku reeriyiin oo arko in reerkiisi yihiin jabhada abdulmadiid baa la yidhahdaa oo anagu reer boomo nisbeeye siday sheegteen anagu dulmadiid baanu nahay bay yidhahdeen reero badanna waan arkayay iyagoo ka hadlaya reer qura ahayn aan reer qura ahayn laakiin hadduu uba u badinayo inay iyagu u badan yihiin waxay ahayd inuu caqliga ka shaqaysiiyo oo yidhaahdo reerka saanu ururiya sidee baynu uga hortagnaa guddida reerka inuu u tago waanu caayin oo halkaa kasoo shiidin ila reerku guddiiba u doortay intuu gacan libaax isugu tago burco isugu tegey ayuu guddi doortay markaan anigu xisbiga wadani ahay aan doonayo inaan arrin ka hadlo waxa weeyaan de waxaan marayaa guddidaa la doortay baan marayaayo aan leeyahay nabadda waxaa kala shaqeeya waanu ka shaqaynaa nabadda annagoo aan mas-uuliyaddeediina saarnayn ayaanu dalkayii baanu leenahay dalkaanu doonaynaa inaan xukunno intaa mar walba waxaan ka shaqaynaynaa si dalku nabad u noqon lahaa markaa ninka saa u qaybinaya isagana waa u karaamadaro waa nin dhalinyaro ah inuu ka bilaabo qaybinta reerkiisa iyo colaad shacabkii reer somalilan ceeb bay ugu tahay aniga inaan shacabkii reer somalilan kala qaybiyo oo aan u kala abtiriyo xisbigan joogo somalilan oo dhan baa ku jirta de ninna garac ma aha xisbigan ka tirsanahay haddaan reer hebel muuse biixi reer samatar buu yahay reer samatar colaad uma hayo xumaanna uma hayo waayo anigu xisbi baan ka tirsanahay xisbigaygu reer samatar cod buu ka doonaya ninka reer samatar de codkiisa waa xor muuse biixina wuu siin karaa cabdiraxmaanna wuu siin karaa way ku jiraan oo ismaaciil yaraa ku jira si ayrima gudeel soo noqday haddaan la yidhaahdo col baan la ahay isagu ma garacbaa marka xisbiga xisbinimadu iyo maamulka dowladdu ma aha inuu caqli reereed inuu noqdo waxaa loo baahan yahay inuu ninku si balaadhan bekelo ninka dhalinyarada intu somali sto taaga oranaya reerka soo kacaynaya oo u daciifnimo ismaaciil yare de wani reer samatara madaxda xisbiga odayadana hogaamiyu ka midi muuse biixi markaa de qabiil kuma dhici karo ila xisbigii wadani baan ahay ismaaciilna waa reer samatar kama abtirsiyo roona muuse waxa weeyaan xisbiga iyagu waa xisbi ballaadhan madaxweynuhu maanta haddii somalilan wax ka dhacaan bad baynu doon baynu saarana waxaan kusoo khatimayaa shacabka reer somalilan aan odhanayaa doon baynu saarana hadduu madaxweynuhu daloolinayo de ha ku ixtiraamina ila way wada degaynaa keligii degi maayo de madaxweynuhu waa la wada degayaa hadduu isagii maamulka inoogu sareeyey markaan qiyaaso ninka ugu deginiinta xumaanaya waa isaga maanta hargeysaan ninka ugu aqalka ballaadhan weeye hantida lay sheegay ninka hanti badan albaab marka loo tiriyo madaxweynaha ma jiro boqol shirkadood oo kale waxbuu ku leeyahy baa la yidhahda de anaan u xaqiijin karin nin intaasoo joogay dalkoo nin weyn ahay oo dee xooluhu haysto ma odhan karo waa xoolahu boobay laakiin waxaan leeyahay hantida uu haystaa maanta waa tijaarta waaweyn buu ka mid yahay in laga baryo nabadda isaga waxay la tahay in ay caqli xumo un tahay aanay sax ahayn wixii kula taliyaana inay tala xumo tahay taasunbaan aan ugu aaminsanahay marka reer somalilan waxaan leeyahay
وحسب وطني وكرسي قيماته يو ميد كفرديا وحودوا اسكو تنبينونا قارنك السومال اللان واسقطان هدو دمانا وين قوة الدمية هدو برواقوبانا وين وينو برواقوبية تنو الغوبة هدي لو آمو صلاة تعوضو علماء دي ويتشوكتها وحكرت كيير هيريه ويتشوكان مدح رقمات كي أقوييهن كي كام عدو ويتشوكا وحويان وان تعوانا يا gurigaagii nin dab ku qabanaya haddii gurigaagii ku daawato waxa weeyaan adigu ma iskubay nin iskubay ba tahay ila waa daawatay ninkana qoriga ku soo qaatay madaxii uu ina xanuunaya walaha buka talo xuma ka jirta talo xumada ay meel ugu soo wada jeesan oo golihii guurtidu koob ka yahay oo salaaban dadkii ba qaybinayay oo arin dem ciisa noqotay oo aan de cidna loo tiirin karin dadka qaar baa oranaya waa reer hebel looma tiirin karo waa gudoomiyihii guurtida halka laga dhintayna waa guurtidii loogu talagalay waxaan dhacayo oo dhan inay kala qabtaan oo inaga xumaato oo xaj abdi markuu noolaa ta halka guulba ka taagnay marka waxaan leeyahay war madaxweynihiina waa aragtay taladiisi isaga u baahan in lala taliyo oo wax loo sheego gudoomiyihii guurtidana waynu aragnaa waa labadii madax ee ugu sareeyay dalka labadii batalooda weyn aragna hadaa daawataan de lele sugo cid gaar wax ka noqon mayso Soomaaliland Soomaaliland weyn wada leena waana dhibaatooyin weyn soo wada gaarisa tan walba waxad ku taageerisa marka in la si waaqaca oo qabyaalada laga baxo si waaqaca loo fakaro taasan heer Soomaaliland soo jeedinaya waayo waxaan jecelnahay dalkeenu inuu nabad noqdo oo hagaago marka calaw mar walba way jirtay mar walba xagga madaxweynaha ayay de ka imanaysey way xishoonayeen intooda badan kuma dhawaaqeen mar walba markay soo taga laakiin mar walba inuu waxaanu eegayna in wax wanaagsan isoo inay ilaahay oo aqliga saliimka waafajiyo oo mas'uuliyadan saaran tuso intaasi ayaanu daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Cabdi Rashiid Maxamed Magalo oo ah gudoomiyaha xisbiga wadan ee dalka UK oo bilihii ugu dambeeyay Soomaaliland ku sugnaa lana socday xaaladda dalka kulanti dambe oo xiiso leh. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121